xulka qaranka Soomaaliya ayaa maanta la leh ciyaar aad loo dhowraayo xulka Zimbabwe. Ciyaartan ayaa ah is-aragga labaad iyadoo midii hore ay guusha ku raacday Soomaaliya hal iyo eber kadib markii ay Djibouti ku kulmeen. Ciyaarahan ayaa qayb ka ah heerka koobaad ee isreebreebka ciyaaraha koobka adduunka. Anwar Siciid Cali ayaa xulka Soomaaliya kubad madaxa ugu dhaliyay daqiiqadii 78aad ee ciyaarta. Goolkaasi ayayna ku dhammaatay Khamiistii. Ma aysan u ahayn habeen caadi ah xulka qaranka Soomaaliya maadaama ay darajada kala horeynta liiska kubadda cagta adduunka ee FIFA galeen 202aad ee halkii ay markii hore ka ahaayeen booska 211aad. Taasi waxa ay timid markii ay taariikh baal dahab ah gashay sameeyeen isreebreebka koobka adduunka ee RKC koobaad. Gool xamaasad weyn abuuray oo la dhaliyay daqiiqadii 86aad ayaa sababay in kooxda lagu naanaysay xidiga xabadweynta Ocean Stars ay sameeyeen dabaaldegaysa noociisa weligood hore u sameynin. Soomaaliya ayaan weligood ka qayb gelin tartanka ugu weyn kubadda cagta caalamka ee loo yaqaan World Cup-ka amabase koobka adduunka tan iyo markii la aasaasay sanadkii 1930-kii. Ciyaartooyada iyo qaar ka mid a taageerayaasha ayaa dabaaldeg sameeyey ciyaaraha kadib. Zimbabwe ayaa ka mid ah dalalka firfircoon ee Afrika marka laga hadlayo kubadda cagta, waxayna qiimeynta xulalka adduunka ee FIFA sameyso 90 darajo ugu sareysa Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warkii Star TV.